jaamacadda Togdheer University oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabatay difcadii lixaad ee jaamacaddaasi ka qalinjabisay oo ka kooban 130 arday oo dhameystay qaybaha kala duwan ee waxbarashada jaamacaddu bixiso. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicay taasi heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta qoyska ee Soomaaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Soomaaliland, maamulka jaamacadda, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Maxamed Geyd Caabi, gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University oo ugu horreyntii munaasabadaasi iba furay, ayaa hambalyeeyay ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Togdheer University. Jaamacadda waxaa la aasaasay sanadkii 2011. Tan iyo intii la aasaasay jaamacadda waxaa ka qalinjabiyay tiro arday ah oo badan oo heer Soomaaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, qalinjabiyayaasha maanta tiradoodu dhan tahay 130 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxay noqonaysaa dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Togdheer oo ka kooban 3 kuliyadood oo kala ah kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalinjabinayaan nursing, nutrition iyo laboratory, kuliyadda socialka oo ay ka qalinjabinayaan HR, project planning management, kuliyadda informaticska oo ay ka qalinjabinayaan MIS ICT. Qalinjabiyayaasha quruxda badan ee hortiina ka muuqda waa arday aan ku kalsooni buuxda ka qabno tacabka iyo dadaalka badan ee jaamacaddu gelisay muddadii ay waxbaranayeen. Mudanayaal, waxaa jirta jaamacadda midhihii ka soo baxay waxay iftiimiyeen aqoonta qaranka iyo tobogobol intaba. Gool kasta oo shaqo waxaad ka helaysaa midhihii jaamacadda Togdheer University ay soo saartay. Jaamacadda waxay xoogga saartaa in ardayda wax ka barata ay helaan waxbarasho tayo leh oo isugu jirta theory iyo practical labadaba. Waxaan ognahay inay jiraan kumanaan dayara oo aan awoodi karin inay iska bixiyaan kharashaadka waxbarashada sare. Adeegyada kale ay jaamacaddu bulshada mar kasta ugu heelan tahay ay bixiso waa adeegga bulshada, tababarka hay-adaha amniga iyo booliska, adeegyada caafimaadka oo kor loogu qaadayo. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Xildhibaan Rashiid Faarax oo ku hadlayay afka duqa magaalada Burco. Sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay saxufi Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle oo ka mid ah ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Togdheer University. Anigu waxaan shaqo hayaa, waxaan u hambalyeynayaa ardayda aynu halkan ugu kala qayb galay xafladan ee qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Ardayda waxaan raacinayaa waxa ku biirteen aqoonyahankii qaranka Soomaaliland baa ku biirteen maanta. Waxaan idin leenahay markaa soo dhowaada madasha waxbarashada iyo aqoonyahanka ku soo dhowaada. Aniga oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiil ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa maanta farxad noo ah inaanu aragno 130 arday oo ka qalinjabinaysa jaamacadda Togdheer. Bisheediibay ahayd markaan idinkala soo qayb galay dufcaddii shanaad. Alxamdulilah, maanta waa dufcaddii lixaad. Ilaahay waxaan ka baryaa tu toddobaad iyo tu sideedaadba inay jaamacadda Togdheer. Haddii aan idin yar idinka warramo, jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajaysan karaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheerna magaca ku leh iyada iyo jaamacadda Burca. Marka waxa ayna labadoodba yihiin, waxay soo saaraan arday badan oo maanta ka qayb qaadan karta mustaqbalka dalka. Ardayda maanta qalin rogatay sidaa uu sheegay Khaalid Bakayle, hadalka uu asiibay insha allah uu dhaqan geli doonaaye, waxaan leeyahay qalin rogasho ma dhamaato, qalinkuma jabo. Qalinjabin waa qalin bedelo shuhul, hadduu madoobaa gruub baa ku shaqayn doonaa. Marka waxa weeyaan jaamacaddii koowaad baa qaadeen, lakabkii koowaad baa qaadateen, toban lakab oo kala idiin haray. Sida kala sareynta dhulka weeyaan cilmigu wuu soconayaa. Waxaan leeyahay sidii aa u sheegteen aa u ballan qaadeen kaga faa'iidaysta oo ugu faa'iideeya bulshadiin. Tacliin baa lagu barhaadhe bulshoy waxbaro.
maanta waxaanu leenahay hooyo iyo aabo kuwani waa midhihii aad tacabka iyo tamartaba geliseen kuwiina doogsada ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in aqoontaydu ay noqoto tu aan ugu adeegno bulshada dadka dalka deegaanka iyo nafaheena guud ahaanteenba ugu dambeyntii waxaa munaasibaddaasi soo afmeeray isla markaasina hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta qoyska iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee soomaaliland iyagoona dhammaantood ba hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay qaybaha kala duwan ee waxbarashada jaamacadda togdheer university waxaanu wixii wax abuuro habaabuur wanaagsa ku soo jimaataa sanduuqa horumarinta dhallinyarada maamuliya soomaaliland maadaama oo aad idinku tihiin kuwa shahaadadooda ay ku taalo ama certificate-kooda Togdheer University ee waxaan idiin rajaynayaa in aad ilaalin doontaan inaad tayeyn doontaan gobolkiina inaad ku buurin doontaan intii hore wax u baratay iyo inta ku jirta maantaba inay ka qayb qaataan sidii gobolka Togdheer ay u horumarin lahaayeen ee ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidiisa iyo qurxintiisa waxaan eebba idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu idinku guuleeyo maanta meedasha aad gaadheen farxad weyniyaa inaan maanta kala qayb galo jaamacadda Togdheer marka waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta halka ka qali bedelatay habla iyo wiilalba waxaan hambalyeynayaa waalidkii la soo tabcay magaaladana waan hambalyeynayaa jaamacadda iyo macalimiintana waan u ducaynayaa macalimiinta waan u mahadnaqayaa ardayda waxbartay xariirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star TV